wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdi Fattaax Qaasim ayaa kormeer ku tagay taliska ciidamada badda Soomaaliya isagoo u kurgalayay qaabka ay u socoto diyaar garowga xuska maalinta ciidamada badda oo u dabaaldegi doona 56 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskooda ciidamada badda Soomaaliya ayaa gaardis iyo salaan sharaf ku soo dhaweeyay wasiirku xigeenka gaashaandhigga oo ay weelinayeen taliyaasha ciidamada badda iyo kuwa cirka Soomaaliya iyagoo socod ku soo maray barxadda School Bluesia. Wasiir ku xigeenka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Fattaax Qaasim oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka hadlay muhiimadda ciidamada badda Soomaaliya ay u leeyihiin difaaca dalka. Waxaan runtii iga muuqataa ciidanka inay aad niyadooda u dhisan tahay, moraalkooda waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan u sareeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan rajaynayaa il gaar ah waxa weeyaan inuu u yeesho ciidanka badda iyo ciidanka xirka. Sababtuna waxay tahay dagaalka maanta waxa weeyaan ugu wajahan kaliya ma aha burcad badeed, dagaalka loo geopolitics ayaa waxa weeyaan nagu hareereysan oo aan u baahannahay ciidankeenii badda iyo ciidankeenii cirkaba siday ahaan jireen inay ahaadaan. Waxaan aaminsanahay shabaab inuu yahay wax marxalad dhashay isla markaana waxa waaye bixi doona, laakiin hadafka guud wuxuu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu waajib ka saaran yahay, waajib qaran ka saaran yahay, mas-uuliyad qaran ay ka saaran tahay difaaca dhammaan xuduudaha dalka oo idil cir iyo dhul iyo bad intaba. Marka mar kale waa u mahad celinayaa runtii waxaa inoo maqan saraakiil, waxaa inoo maqan saraakiil xigeeno oo waxa waaye tababar inoo noqon waa inoo soo laaban doonaan. Waxaan rajaynayaa in aad loo qadariyo, loo ixtiraamo, loo xushmeeyo, xurmadna la siiyo saraakiisha waxa weeyaan dalkan usoo halgamay, khibradoodiina runtii aad iyo aad loo qadariyo. Waxyaabo waxaa jirto aanan u baahnayn inaan dhaqaale ku bixino oo dibadda ah oo waxa weeyaan khibraddii waxa weeye inala joogto. Khibraddaasi waxa kaliya maanta aan u qaban karno waxa weeyaan dhammaan mas-uuliyiin dowladeed iyo shacabba inaan khibraddaas waxa waaye ixtiraamno. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Admiral Cabdi Xamiid Maxamed oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay soo idlaatay xilligii dowlado shisheeye ay ku gorgortamiyeen badda Soomaaliya. Aad bay maanta farxad noogu tahay inaan munaasabadan aanu ugu diyaar garoobayno xuskii maalinta ciidamada badda Soomaaliya, inaan maanta ay nagala soo qayb galaan madaxdii ugu sarsareysay dalka qaybtood ee ciidamada oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya. Waxaan maanta marka halkan aanu u fadhinaa waxay ahayd sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn ciidankii badda Soomaaliya munaasabadiisii iyo qabanqaabadiisii. Insha allah waxaan rajaynaynaa ciidankii badda Soomaaliya sidii lagu yaqaanay iyo si kasii wanaagsan inuu noqon doono haddana ay ka muuqataa dib u kabashada iyo sida hadda ciidanka loo tayeeyey. Insha allah waxaan rajayn doonaa in mar dambe aan lagu murmi doonin badihii Soomaaliya qayb la haystaa iyo qayb kala maqan iyo inaan lagu murmi doono insha allah oo ay ku filnaan doonaan ciidamada badda Soomaaliya. Ciidamada badda Soomaaliya oo la aasaasay 1965 ayaa taariikh ku leh difaaca qaranimada Soomaaliya xilligii barismaadkii, waxaana ay door weyn ay ka qaateen howlgallo ka dhacay meelo ka baxsan Soomaaliya oo ay guulo ka soo hoyeen, waxaana haatan ay u diyaar garoobayaan dabaaldegga 56 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskooda. Zakariya Axmed, Buuse TV, Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel
abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.